heshiiskan oo ay kala saxeexdeen maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiya adeegyada dadweynaha ayaa ku saabsanaa sidii fursado dhaqaale loogu abuuri lahaa barakacyaasha iyo dadka danyarta ah ee ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dr. Eise Hodan Cali, agaasimaha xafiiska xalalka waare ee gobolka Banaadir, iyo madaxa mashruuca Geel Maxamed Nuur Cabdulle ayaa sheegay in mashruucan la gaarsiin doono dhowr kun balse lagu bilaabayo 200 oo dhalinyaro. Waxaan rabaa horta inaan aad ugu mahadceliyo tiimka DSU oo maalinkaas u taagan in aad u shaqeeyaan kana shaqeeyaan arrimahan oo ku aadan IDPs-ka iyo sida looga heli lahaa xal waaro oo loogu helo dadka magaaladan ku dayacan oo IDPs-ka ah iyo urban poor-ka loo yaqaano. Ujeedadan horta maanta waxay tahay aan isugu imaanay in MOU-ga la saxiixo. MOU-gan uu xusaayo in xirfadda dhalinyarada magaalada ku nool la kordhiyo, xirfad kaliina aan lagu samin laakiin loo helo shaqo. Mashruuceena hadda 200 dhalinyaro rabnaa inaan shaqo abuur u sameyno anagoo kaashanayna shirkadaha, laakiin insha allah sida ay Marwo noo sheegtay Basma, waxaan rabnaa 200 inay tijaabo noo noqoto oo sano soo socdona ilaa 2000, 3000, 5000 ilaa 10000 oo dhalinyaro inaan shaqo abuur u siino anagoo wada kaashanayna BRA iyo shirkadaha ganacsatada oo dalkeena. Mid kale waxaan rabaa inaan dhalinyarteen ka codsado idinkana dadaala. Dadka badi waxay yiraahdaan dhalinyarteena Soomaaliyeed fursad marka la siiyey qofka sugaya shaqo xafiiseed white collar job, laakiin waxaan rabnaa idinka aqoontii iyo know-how iyo wax badan inaad ka faa'iidaan. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basmo Caamir Jakeeti ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu soo dhaweynayo wax walba oo lagu horumarinayo dhalinyarada caasimadda siiba dadka danyarta ah ee ku nool gudaha caasimadda. Annaga maamulka gobolka Banaadir oo u horeeyay duqa magaalada waxaa naga go'an inaan wax ka bedelno dadka iyo dalkaba, aan wax badan ku soo kordhino sidii magaaladan uu u noqon lahaa magaalo nabad ah, dadkeedana ee saboolka ama dhibaatada ugu bixi lahaayeen. Cid walba oo gacanta ka geysanaysan waa soo dhaweynaynaa. Munaasabado badan oo intaas ka badanna waa rajaynaynaa oo dhalinyarada iyaga qabsanaayo waxa laga bedelay cadaynaayo sheegayo. Maanta mustaqbalka dhalinyarada waqtigeeda in la taagan yahay aan dareemsannahay, wayna ogyihiin shalay meeshay joogin maanta inaysan joogin, laakiin waxaa loo baahanyahay dhalinyaro inaad isku duubnataan horumarka aad samaynaysaan uu noqdo midkiina kalaan waxna haysan inaad gacan si. Cumar Guux, Raadiyo iyo Televisionka City, Muqdisho.